daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedka Soomaalida ee Bakaal Media oo aan alaab kaga hadalno wararka siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo amniga iyo doorashooyinka maanta waxaan idin heynaa warar waaweyn oo kuwa Soomaalida ah waxaana kamid ah madaxweyne Farmaajo oo go'aan cusub ka gaaray qabashada doorashada iyo gudiga doorashada dawladda oo soo saaray jadwalka xildhibaanada aqalka sare xilli ay mucaaradku ka biyadiidan yihiin danjiriyaasha beesha caalamka oo xalana ugu yeeray madaxda dawladda wuxuu ku saabsan yahay kulanka ay maanta yeelanayaan waanu idin haynaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre iyo siyaasiyiin kale oo miisaan siyaasadeed leh ayaa maanta ku wajahan garowe iyo shirka garowe oo lagu falanqayn doono qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo hadaba muxuu yahay qorshahaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Dani ayaa shaaciyay ujeeddo qarsoon oo ay dowladda federaalku ka lahayd banaadixii rabshadaha watay ee garowe ka dhacay hadaba muxuu yahay qorshahaasi qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamij wareedka maanta idinku weheynaa ee Bakaal Media ee ku soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa go'aan cusub ka soo saaray qabashada doorashada iyo gudiga doorashada dawladda oo soo saaray jadwalka xildhibaanada aqalka sare ee xilli mucaaradku ay ka biyadiidan yihiin. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Bakaal Media u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyay in la qabto doorashada dalka iyadoo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar ee mucaaradka ah. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay in ay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle inay ku xujiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar waxaana magaalooyinkaasi qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraad ah xilli ay hore ugu sugnaayeen ciidamo federaal ah. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in go'aanka ay laba maalmood ka hor qaateen guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay ee ay ku soo saareen jadwalka doorashada uu salka ku hayo amarka madaxweynaha oo inta badan xubnaha guddigan ay yihiin taageerayaashiisa. Jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30 bishan ilaa 6 Janaayo waxaana xog ay heshay Bakaal Media ay sheegaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono. Sidoo kale waxa uu jadwalku dhigayaa in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gabangabeeyo 9 ilaa 28 Febraayo. Jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah ninka ugu daacadsan ee ku xiran filo Soomaaliya ayaa lagu amray inuu qabto doorashada si uu wadada ugu furo qoor-qoor iyo cali guud laawe oo weli shaki iyo cabsi ka qaba midowga musharaxiinta oo inta badan ay isku hayb yihiin. Rajada ugu dambeysay ee dowladda ay ka qabtay in sida ay wax u rabto u socdaan ayaa ku dhibatay garowe kadib markii Saciid Dani uu diiday inuu magacaabo guddiga doorashada ee heer gobol taasi oo keentay in Farmaajo uu qaato go'aankan. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo dad kale oo xog ogaal ah ayaa arrintan ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed oo weyn isla markaana sababi karta halis badan oo dib u dhac iyo dagaal sokeeye taasoo iyaduna keeni karta in gabi ahaanba ay meesha ka baxdo rajadii soo noqoshada ee madaxweyne Farmaajo. Daawadayaal, weli waxaan ku gudi jirnaa wararkii doorashada ee markana. Danjiriyaasha beesha caalamka oo xalana ugu yeeray madaxda dowladda wuxuu ku saabsan yahay kulanka ay maanta yeelanayaan. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho iyadoo ajendaha kulankan uu yahay ka wada hadalka lacagta ku baxaysa doorashada soo socota. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xaqiijiyay in kulanka uu ku saabsan yahay in looga hadlo lacagaha ku baxaya doorashada waxaana si hor u dhaca loo sheegay inay tahay $40 million. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay kaliya bixin karto lacagdan $40 million oo 19% ah halka dhimisirkeeda ay la kaashanayso beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe siyaasadeed oo ku wajahan raadinta lacagta ku baxaysa doorashada waxayna kulanka maanta doonaysaa inay kala hadasho beesha caalamka sida ay uga heli lahaayeen ballanqaad ku saabsan bixinta lacagaha taageerada ah ee la rabo in lagu maareeyo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu si cad u qeexay lacagaha ku baxaya doorashada sida loo maareynayo wuxuuna qiray in lagu bixin doono tababar la siinayo ergooyinka fanooyinka howlwadeennada safarada guddiyada doorashada heer maamul goboleed iyo heer federaal goobaha ay degayaan xubnaha guddiyada iyo xafiisyada. Horaantii bishani ayay beesha caalamku soo bandhigtay qorshaha taageerada Soomaaliya kadib markii ay ka hadleen shirkii madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka dhacay Muqdisho. Markanina garowe ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo miisaan siyaasadeed leh ayaa ku wajahan magaalada garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan halkaas lagu qaban doonaa shir lagu falanqayn doono qorshayaal karan ah madaxweyne Farmaajo. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ku sugan wufuud kala duwan
oo intooda badan ay shalay gaareen halka maanta la filayo inay gaaraan masuuliyiin kale oo lagu martiqaaday qaybgalka kulankaasi gudoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare xildhibaano senatorro musharaxiin iyo shakhsiyaad kale ayaa shalay gaareen xalayna kulamo gaar-gaar ah ayay la qaatay madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa kale oo ay dhaxdooda yeesheen maanta waxaa lagu wadaa in magaaladaasi ay tagaan wufud kala duwan sida ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo wakiilka ah madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble qaban qaabada soo dhaweynta wufudaasi ayaa saaka ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ujeedka socdaalka wufudaasi ayaa salka ku haya ka qaybgalka shir looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka sida doorashooyinka dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ah iyo arrimo kale sidoo kale madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta ku wajahay magaalada Garoowe oo ay ku sii qulqulayaan inta badan dhinacyada isku haya siyaasada Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku faraxsan yahay martigelinta shirkan oo muhiim u ah xaaladda dalka iyo khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka soo socda ee dalka wali waxa daawanaysaan barnaamij wareedka Soomaalida ee Bakaal Media markanina madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shaaciyay ujeeddo qarsoon oo ay dowladda federaalku ka lahayd banaabixii rasmiyadaha wata ee Garoowe ka dhacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si cara leh uga hadlay banaabixii rasmiyadaha wata ee shalay ka dhacay magaalada Garoowe isagoo sheegay inay iska dambeeyeen dad dana siyaasadeed leh Dani waxa uu sheegay inay cabashada bulshada iyo banaabixii rasmiyadaha wata ee Garoowe ka dhacay in uusan ahayn mid la xiriira diidmada lacagta sarifka balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcad dilayo Saciid Dani ayaa arrinta ku eedeeyay inay ka dambeeyeen dad ka faa'iideysanaya dareenka bulshada isla markaana dana siyaasadeed iyo arrimo kale kale kuwaas oo uu kala jeeday inay u shaqeynayeen dawladda federaalka ah madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu garanayo shakhsiyaadka ka dambeeya rabshadahan isla markaana ay dhawaan isbari doonaan dadkaasi iyo shacabka wuxuuna si cad u sheegay in rabshadahan lagu soo aadiyay shirweynaha ka dhacay magaalada Garoowe oo ay ka qaybgalayaan madax Soomaaliyeed siyaasiyiin musharaxiin madaxweyne iyadoo xusid mudan tahay in shirkan laga soo wareejiyay dalka Jabuuti oo markii hore lagu qaban jiray madaxweynaha Puntland oo wajigiisa laga dheehan karayay carar xoogan ayaa inta badan hadalkiisa wuxuu ahaa hanjabaad la xiriirta inuu tallaabo ka qaadayo dadka rabshadahan ka dambeeyey oo uusan marnaba bulshada u sheegin ciddii ay yihiin iyo waxa cadeynaya danaha siyaasadeed ee ay ka leeyihiin arrintani hadalka Saciid Dani ayaa ku soo aadayo xilli shalay ay banaanbaxyo rabshado wata ka dhaceen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland waxaana dadkii banaanbaxyay ay sheegeen in ay ka xun yihiin amarro ka soo baxay maamulkaasi.